hay-adda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland ayaa bilowday qorshayaal cusub kuwaasi oo lagu ogaanayo wadooyinka dayacan ee dalka waxayna hay-addu 6 gobol ee dalka u kala dirtay injineero loogu talagalay inay soo sameeyaan xogta ugu horeyntii waxa ka warbixiyay injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdicasiis Sheekh Ali Jawhar barnaamijkan iyo qaabka loogu talagalay wadooyinkeena oo aan in badan aan laga qaadin daato ama macluumaad waxa ugu dambeysay baan u malaynayaa 2000 baa ugu dambeysay road inventory ama survey laga qaado xaaladaha ay ku sugan tahay wadooyinku ama ahaadeen kuwa laamiga ah ama ahaadeen kuwa kale gravelka ah ama aynu dhaano kuwa caratuulka ah ama kuwa dhulka aba macluumaad laga qaado waxa ugu dambeysay 2000 baa ugu dambeysay waxaan ku faa'iidnay 2000 intii la qaaday ee daatadii la helay inaynu ku samaysano bridge-yadii ama kaabadihii ama wadada Berbera corridor dhibtay qabtay waaga dhulkii go'ay oo dhan la sameeyo mashruucaas in fact waxa weeyaan 5 sano ahaa marka 2000 baa ugu dambeysay daata la soo qaado marka daatadan maanta la qaadaya ama macluumaadkan maanta la qaadayo la baadi goobaya waxa weeye in la helo wadooyinka laameyda ah ama aan laameyda ahayn xaaladda ay ku sugan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin marka la helo waxa laga soo baxayaa wixii la qaban lahaa ee balaan noqon lahaa ama sanad ama 2 sanad waxa jirta in fact xaqiiqda marka la sheego maanta oo kale oo aan daatada 18 sano ugu dambeysay kolba meesha go'dun baa lagu ordaa laakiin hadda kadib lagu ordi maayee waxa la qaban doonaa oo priority baa loo kala sameyn doonaa oo kaabad walba oo ku taalo wadada ama bridge walba oo ku yaala ama laamida dusheeda wadada dusheeda wixii ay qabto macluumaadkeedu xafiiska RDA buu oolaya sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda GSAD ayaa isaguna ka warbixiyay barnaamijkan iyo qaabka ay u hagi doonaan waxaanu tilmaamay in warbixinta lagu ogaanayo xogta wadooyinka burbursan ay socon doonto muddo 2 wiiga isla markaana taasi ay Somaliland ka caawinayso in si hawl yar loo dayactiro wadooyinka dayacan geesta kalaasna waxa halkaasi hadallo ka jeediyay maareeyaha hay'adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed waxa bilaabin doona barnaamij inoo bilaabin doona 29 bisha oo lagu qabanayo jaamacadda oo tababar kale la furi doono iyo barnaamij la yiraahdo horumarka Soomaaliland wuxuu ku jiraa wadooyin wanaagsan barnaamijkaasina wuu soo socdaa kana waa buddigiisii xogta ayaa muhiim ah in la helo baabuurtii waxay u baxayaan waa 6 tiim oo u baxaya 6deeni gobol ee waaweynaa ee Somaliland sawirka aad aragtaan imika waxa weeyaan si detail ah oo ama taqaana xogaa baan sanadkan saambal ahaan nigu soo qaatay waa gobolka Sool weeyaan oo maabkiisii lagu soo sameeyay oo wadooyinka haddii ay noqdaan wada laamaya iyo haddii ay noqoto wada kale oo graafla ama ciida oo ama wada cad ah haddii ay la ku roon yahay waxa weeye waxa muhiim ah in 6 gobol ay u baxayaan 6 tiim oo 6 baabuur baa u baxaya baabuur walba waxay qaadayaan 2 injineer baabuur walbana waxaanu ka keenay gobolka oo gobolka Sool oo kale imika Laascaanood baabuurka waxaanu ka keenay Laascaanood gobolka ka shaqeynaya oo si feer aan ugu qaybinay shaqadana waxaan ku dardaarayay in waajibaadkooda ka soo baxaan ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilka inagu asturo result fiican oo jawaab fiican aan ka helo mustaqbalkana aan si fiican wax noogu tara horumarkeena mustaqbal ee wadankeena guud ahaanba ugu dambeyntiina waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abakar Cismaan wadooyinkeen waa wadooyin aad u gaboobay oo life span loogu talagalay dhaafay iminka kharashka ugu badan 30% hay'ad waxa ku bixisaa dayactirka wadooyinka lacag ku dhow ku bixisaa iyadoo tii cusbeedna la dhisayo marka qorshaha dhowna waxa inoogu jira insha Allah haddii la ka dhigo marka in xogta helno in la sameeyo doono insha Allah unities ka shaqayn doona inay dayactiraan wadooyinkeena si caalami oo kala haddii kale markasta waxayna kharash gareynaysaa koos fara badan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu hawshan isugu nimaadno waa Ali Fahad telefishinka Saab magaalada Hargeysa